wafdi kusoodi hay-adda UNDP oo geeka hadeertii degmada Xudurra ayaa kulan la qaaday maamulka gobolka kan degmada iyo nay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo nay dib u heliisiyowga dowladda hoose ee Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo nay dib u heliisiyowga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hoban ku socoti wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka maamulka gobolka ayaa ku warbi madaxda UNDP ku socota xaaladda guud ee deegaanka iyo mashaariicda horumarineed oo dhismooyin shoo horanlaan ka guuleysiday iyo hang hata amba inii la dhisaa hay-adda UNDP iyo inta badan ku caawiyaasa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhismooyinka xarumooyinka dawliga oo bulshada liinka adeegaw kulanka ku dib iyo wali kormeere la ka soo biyay mashaariicdii horumarineed oo la ka guuleysiday dhismayaaljo walibana ku mid hayay goobooyinka la seedi xarunta maamulka degmada oo hol shirar la ka kordhiyahay jidka dheer oo iska hira xafiisyada dawladda iyo nay garoonka diyaarado oo dhowaan solar la ka suri soo gosob oo xataa la ku dhisi xaafadda horseed ee degmada Xudur oo welina dhismooyin ku socdaan la majito oo dhowaan UNJBLG dib in habeenka soo badi sida daniya iyo shiidalow iskuulka Xudur Primary oo la ka kordhi lama qol ku dib markii ay yaraadeen qololkii hore iyadoo weliba fasalad iyo ka booqdeen ardayda dhakadaasi dugsigaasi waana ku dhegan sideen warbixin ka aadanay iskoolka inta kaas kadib iyo lindareer sidii goobooyin kale oo hata dhismo aan baahan oo iyada ku mid ayin xaruntii hore ee maamulka degmada iyo maxkamadii degmada iyadoo sidaas oo kale kormeerka la xakamaray maxkamadii gobolka oo iyana si aad aan burbursanay tii kormeerka ku dib iyo warbaahinta Koonfur Galbeed la hadli gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed uu soo waana ku warbi goobooyinka kormeerka la kasoo bii geek weyn kooy uu gaamiyo alam bitter leero oo yeen bi madad yeen bi kuma iyo way kormeer soo biyaana geek rasima ee wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiir ku geenka arrimaha gudaha rasmi kale ku socdo dowladda lahay ama maamulka way kormeer ka soo biyaay waxyaalihii GBLG horey magaalada Xudur ku qabatay iyo baahda ku jirta kormeer ka soo biyaay marka ciidanka faraasiga barnaamijyadaas ay kormeerane barnaamijyadaasan leen kuur galay waxyaalihii hore leen qabsan oo maana kormeer ka soo biyaay iyo baahida ku jirta oo maana ayaan kormeeray arrimo wasakh lug lahaay geedka wafdigaas oo gaamiyow galay Robiter iyadana maanaha kormeer faydan lahaa suubi alxamdulila kormeerkiini guulan inta lamaada dhinaca kale waliba geeka laahiray tababarkii dhammaada maalin in socdi maamulka golaha deegaanka ee degmada Xudur iyo maamulada degmooyinka Tiyeeglo Rabdhuure iyo qaar ku tirsan ururada bulshada kaas oo la ka baradaayay aqoon isweydaarsiga ka saabsanay maamul baahinta iyo daadijinta aboodaha dowladaha hoose gabagabadii tababarka oo ku hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo nay dib u heliisiyowga dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kala dardaarmay bulshadii dhammaada maalmood helin de tababarkan in iyo ku faa'iideysan waana deersiyan deegaanadii iyo laha ku dooraday anka dambayn wasiirka oo maalmoogan hoolashaga in roogi degmada Xudur xarunta gobolka Bakool mudane Maxad Maxamed Ciise yaa hiri tababarka macnaha maamulka macnaha waxa ka faa'iideystay dad kumanaan oo degmada Xudur ayaa ka faa'iideysteen marka iyo golaha deegaanka masha Allah khair Allah siiyo hay-adda UNDP oo si fiican degmada Xudur indhaha ugu hayso tan kale oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed mar badan ay ku soo laabatay waxyaabo badan ay ka qabatay oo aadna u jeedaan yani waxyaabo badan ay ka qabteen marka waxaan rabnaa hadii Ilaahay yiraahdo maanta seminaarkii oo muddadan aqoon iswadaarsiga ka socday maanta waanu xarin yahay shacabkii kasoo qayb galay waxaan codsanaynaa hadii Ilaahay yiraahdo socday inay si fiican ugu fadhiisteen inay gaarsiiyaan dadkii ay kasoo tageen awal degun ilaa mituul Abdinuur Sheekh Aadan Yuusuf TV-ga Raadiyaha Koonfur Galbeed magaalada Xudur.